tan kalaan rabi mudana ku doomi waxay tahay anoo soo koobi doona majaalkii ganacsi majaalkii caafimaadka waxay ka dhawaajisay waa dhab maxaa yeelay xoogaal baan u ahay 30 sanana waan goobjoog baan soo ahaa oo aan mas-uuliyiinta caafimaadka ka tirsanaa aan dhakhtarna u ahaa majaalkii caafimaadka wuxuu noqday majaal ganacsi ganacsigii ganacsatadii loorkii ayay waxay arkeen wax uga fudud loorkii dhibka laga soo mari jiray ilaa Dubai iyo meelo kale laga soo daadgureyn jiray waxay arkeen inay ka fudud tahay majaalkan ganacsiga ah oo yacni loorkii loo beddelo maxaarteen cisbitaal dhakhaatiirna dhibaato ma leh waxaa lasoo aruurinaa dhakhaatiir maaragtay dad dhakhaatiir uyaal ahoo dibadda laga keenayo balse waxaa badan inta yacni biratska ah oo yacni iska socoto oo aanan dhabti aanan ahayn marka in ganacsatadii ilbay ka garteen arrintii waa lagu dhiiraday laakiin lama fiirinayo dhibaatada iyo consequenceka iyo mashaakilka ay u keenayso bulshadii taasna runtii waa aada iyo aada wax aada looga damqado aada loogu xumaado waaye kolley sharciga markuu soo baxo wax badan buu xakamayn doonaa yacni arrimo badanna hadda yacni kuma sii fogaanayo oo maaragtay waa doodeedii waa dambaysaa arrinta daawooyinka waa laga dhawaajiyey kolley si fiican uga hadli doonaa maalin soo socoto daawooyinka waa daawooyinka dhibaatada ugu weyn waxay tahay daawooyinkii waxaa la keenaa waddanka dadka qaarkood ayaa waxaa la keenaa daawo quality control bacdama uusan jirin wax quality control ah oo tayadoodu ee aada u hooseyso oo la yidhaahdo goobaha qaarkood marka laga soo qaadayo ma daawadii soomaalida rabtaa macnaha waa daawo gradient case oo maxaa pharmacological-ka ahaa oo zero yahay waxaanu aragnay daawo ka samaysan tahay only keliya maxaa la yidhaahdaa bur oo baarnay oo bur ka samaysan yahay keliya yacni qof lagu daaweynayo markuu ku daaweysmi waayo weliba ayaa la qaaday haddii la fiiriyo waxaa la yidhi wuxuu ka samaysan yahay oo keliya yaa tabletskan wuxuu ka samaysan yahay bur keliya uu ka samaysan yahay balse qaar kale waxaa jira weliba dhibaato kale keena oo waxyaabo kale ka samaysan oo weliba qofkii dhibaato u keeni karaayo dhanka keliyaha iyo dhanka beerka marka waa runtii waa yacni waa dhibaatooyinka aada iyo aada waxyaabahaasoo dhan oo annaga oo aqalkii sare maanta yacni mas-uuliyiinta ka tirsan aana aqalkii sare ka mid ah xubnihiisii xataa halistaas aan ugu jirno sida halistaas ay ugu jiraan inta kaleoo bulshada ah ee gaar ahaanna kuwa ugu nugul oo ah bulshada aada iyo aada ugu nugul oo ah haweenka iyo caruurta iyo dadka da-da ah iyo dadka weliba danyarta ah marka mudan guddoomiye aada iyo aada baa umaadsan tahay dhegeysiga dhegeysateen balse waxaan rabaa arrintan doodeeda maalinta la keenayo oo maalinta xigta ah in si fiican waafi ah runtii loo soo akhriyo oo wax badan ayaa looga bixi doonaa markaasna fikirka runtii markii warhelaa tala helaa la yidhaahdaa war badan baa ka heli doontaan runtiina aada iyo aada aad yacni weliba contribution fiican iyo aadtalo badan aad ku biirin doontaan adaa tihiin aqalka sharafta badan marka guddoomiye intaasaan kusoo koobayaa